gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka marwo safiya xasan maxamed ayaa maanta garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxay ku soo dhaweysay dad soomaaliyeed oo ka soo laabtay gudaha dalka yemen kuwaasi oo muddo halka ku noolaa dadkan oo gaaraya ilaa 87 qof oo muwaadiniin soomaaliyeed ah ayaa isugu jiray rag haween caruur iyo dad waayeela ah kuwaasi oo duruufo xooggan ku wajahaya gudaha dalka yemen islamarkaasna sheegay inay xaalado bini-aadinimo oo adag ay ku haystaan dadka soomaaliyeed ee dalka yemen ku dhaqan qaar ka mid a dadka la soo celiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay xaaladda nololeed ee ku haysatay yemen waxayna sidoo kale sheegeen in dadka soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaatoonaya ay hadda dalkooda ku soo laabtaan maadaama dalku uu ka baxay colaadihii iyo dhibaatooyinka awal ay kaga qaxeen islamarkaasna burwaaqo nabad iyo horumar la hiigsanayo meel walba dhib waxaa nagu filanba inta yeman annaga aan ka marnay aaba nagu filan ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hala israaco hala midoobo waddankiina axyaa bilaadukum wa bilaadu soomaal kullu CR ayaana soo qaaday dalka yeman naga soo qaaday magaalada cadan ilaa iyo berbera ilaa iyo hargeysa ilaa iyo muqdishona keentay yaya inay kulligoodi waddankoodi ay gartaan ay waddankoodi ku soo noqdaan ciiddooda hooyo wax oga roon ee maanta ee derbiyada ay wareegayaan wax faa'iido ah ay ka helayaan ma jirto waddankoodi ee galleyda ka abuuranayaan wax oga fiican ma jirto ilaahay ka cabsado waddankiina ku soo laabta yeman inaad bac qaadataan ood tuugsataan oo xabad rootiya lagu siiyo ood ilmahaada ku korisa wax danay kuuguma jiraan ku soo laaba dalkaada dowlad soomaaliyeed ee aykane dadkas gurmad degdeg siiyaan waddankoodana ku soo celiyaan dhowr qaxootiya naga dambeeyo ehel iyo walaal marka waxaan jeclaalahay dadka oo soomaaliyeed waddankooda in loo soo celiyo si naxariis yacni naxariis leh xaaladaha nolosha way iska adag tahay xataa ma awoodaan waxay cunaan waa iska tuugsadaan waa iska rafaadsan yihiin kolley dal adi lahaynin waa iska adag tahay sida loogu noolaado muwaadiniintan markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha dancadda ee magaalada muqdisho waxaa loo gulbiyey xarunta soo dhaweynta dadka soo laabanaya waxaana halkaasi warbaahinta kula hadashay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka marwo safiya xasan maxamed iyaduna sheegtay in dadkan iyagu ay dalbadeen in dalka dib loogu soo celiyo maadaama colaadihii iyo dowlad la-aantii awalba ay ka qaxeen dalku ka baxay islamarkaasna dowlad adag horumar iyo barwaaqo la hiigsanayo waxay sidoo kale intaasi ku dartay in hay-addu ay gacan ka geysanayso sidii muwaadin kasta deegaankiisi dib loogu celin lahaa dadka iyaga arkaya waddanka quruxdiisa iyo korimada iyo dhabaha soomaaliya u socota qurxoon hadda rabaa in waddanka dib loogu soo celiyo inaan la kaashan doono oo aan rajaynaya in annaga aasa dowlad ahaan aan ka qayb qaadano rol weyn our private sectorkana aan maaragtay ka codsan doono iyo bulshaweynta soomaaliya meelba ay joogaan in ummadaha soomaaliyeed ee ku dayacan waddamada ayagu maaragtay codsanaya in maaragtay la badbaadiyo because of sida hadda noloo sheegaya nolosha ay ku nool ku silicsan yihiin hadday noqoto gabdhaha iyo maxay ku irahda familida laamiyada iyo jidadka tuugsanaya ee dowladda ama hay-adahu ayn awoodi karin maaragtay inay soo qaadaan inay dowladda ay qorsho aan ka samayn doono haddii ilaahay idmo aan dadkaasi tuulo aan u gurman doono ilaahay ama haddaan iskale waxaan aada uga mahadcelinaya dhammaan shaqaalaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo maxaa ku dhahaa SNTV iyo ada miidiyaha huwa maanta oo dhan cagahooda u taagnaa inay maaragtay dadkaasi soo dhaweeyaan dejiyaan dadka magaalada u baahan gudahooda muqdisho aadaya u kala diraan kuwa maaragtay raba dowlad goboleedada ama dowladaha member state-ka ayagana maaragtay la dejin doonay joogayaan caawa seexanayaan iyo inta flightkooda loo buugaraynayo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii muwaadiniinta soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhibaatoonaya dalkooda dib loogu soo celin lahaa islamarkaasna ay qayb kaga noqon lahaayeen horumarka nabadda iyo barwaaqada soomaaliya maxamed cabduqaadir zilwar warbaahinta qaranka magaalada muqdisho